warahmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waa caawa wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka ara aan la qaadanay qorsaanka gobolka Saraar. Aan doonayno inaan maanta hawlo badan kala hadalno mudane Axmed Maxamed Xaashi. Barnaamijka kusoo dhawo waan ku leeyahay u gaaray Firsan TV. Haddii aan magacaaga ku bilaabanayo Amiir Cabdillaahi Cabdoole dhahaa taariikhdaada inkasta aynu iska soo wareysanay, waxaa jira siyaabo badan oo maanta haddii aan kaala hadli doono waxaad dalka ka soo qabatay waxyaabo noocaas oo waraysi gaaraan dunida aan kaaga qaado. Laakiin waxaan rabaa inaan magacaaga horta marka hore nagu yara bilowdo, kadib aad nagu xigsiiso inta xilaad soo qabatay. bismillaahi raxmaan raxiim. aad baad horta umahadsan tahay. ugu hore waan ku mahadcelinayaa inaan kugu soo booqto gobolka Saraar. isla mar ahaantaana aynu maanta halkan kulan ku yeelan xafiiskayga oo aad waraysiga qaato. haddii aan kuu soo koobo goobihii aan kasoo shaqeeyey iyo waxyaabihiyaan anigu horta dalka kama bixin. intii aan joogay ama aan jiray taabado noqday dalka maraan ka shaqeynayay. anigu muddo dheer waxaan kasoo shaqeynayay waxaan ahaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka waqti dheer ilaa intii aan shaqeynayay odhanaasa intii faraha badnayd intii aan usoo meel kale u bedelina iyadana gadaal baan kaga sheegi doonaa. saddexdii kun 2013 markay ahayd ayaan ka tegay shaqada caafimaadka. waxaan ka shaqo galay qolo hay-ada oo layidhaha ambitan. waxaan joogay waqti dheer ma joogina laba sanadood. labadii sanood markay dhammaadeen anigoo ka shaqeynaya weli jooga ayaan xiiseeyay inaan siyaasadda galo. isla mar ahaantaa waxaa lay magacaabay inaan noqdo bare saabka gobolka udwine. muddo afar bilood aan joogo halkaa kuma raadin. runtii gobolada yaree dalba oo korayo oo ayuu ahaa aniguna shaqada waan xiiseynayay. dabeetana shaqo fiican baa halkaa afartii bilood kasoo qabanay. waxaa la ii bedelay magaalada la yidhaahdo Sile ama gobolka la yidhaahdo Sile. halkaasoo xukuumaddii siinayo ilaa xilligaa la magacaabay ilaa intaa Sile joogay kula dhamaystay. markii xukuumaddii hore ee madaxweyne Sile ka ahaa madaxweynaha ay dhammaatay doorashadii dhacday mar labaad waxaa la ii soo magacaabay oo madaxweyne Museveni cabdi soo magacaabay gobolka Saraar inaan bare saabka noqdo. halkaasoo nabadu joogo nabaka olmos waxaan joogaa muddo shan bilood ah meelahaas. taasoo xukuumaddii hore aan kusoo kala soo shaqeynayay anigoo bare saaba tan kalena aan kala qayb galay. marka madaxweynahana taa waxa uu mahadnaqayaa inuu mar labaad la soo magacaabo ilaa haddana waa ligaa joogaa. aad iyo aad baad umahadsantahay kuley dowladdii uu garwadanka xukuumadda hore Axmed Maxamed Maxamuud siiday iyo dowladdan cusub labadaba xil baad kasoo qabatay waan odhan karnaa. laakiin axmedow dan xaggaas waaliya inaan u yaro kacno adigoo siyaabaha markii koowaad maandaab ahayd howl caafimaad aa shaqaale caafimaad ahay sababta kugu kaliiftay inaad noqoto siyaasi aad ku keentay inaad siyaasi noqoto maanta amba hadafka ku geliyay maxaan odhan karnaa? waxaan odhan karnaa horta markii aan jaamacadda galay maan sii wadan profeshonkaygii aan ku shaqeynayay. waxaan galay maamulkaan galay maamulka shaqada dowladda ayaan galay public administration. marka waxaan jeclaystay in aan waxaan aan bartay aan baraskareeyo ayaan xiiseeyey sideedabana markaad meel ku raagtay shaqeyn badan qabato waxay ku fiican tahay inaad badbedisho ood aad experience badan qaadato. axmedow kuley iminka xukuumad way cusub tahay maadaama xukuumad cusub tahay waxay la qorshayaal badan oo kuu qorshaysa marka iminka warta xaadirkan waxaan odhan karnaa axmed haamin gobolka waad u qabatay ama waad iminkada soo socda waqtiyada soo socda ayay qabsoomi doonaa? horta waqti badan ma joogaan adara waxa weyaan iminka shan bilood baan joogaa. waqtiyada soo socda waxaan rajeynayaa in qabsamo. waxaa ka mid ah waxaan gacanta ku haynaa imika buugii horumarka ayaan qoraynaa imika oo
5 years plan baan doonaa dhug ah inaan u sameyno gobolka oo baahidiisa oo dhan ay ka kooban tahay. Marka waxyaabaha ilaa hadda loo qabsamana waxaa ka mid ah horta dhinaca maamulka kale waa la adkeynay, dhinaca isku xidhka gobolka oo dhan, dhinaca amniga hadday tahay, waxyaabaha runtii dee guddoomi ahaan shaqada kaba simanay oo dhan waan nu dirdir gelinay. Xagga amnigao kale haddii aan kusii faahfaahiyo, iminka booliiska oo kale shaqadiisii uuta wuxuu qaban jiray uu labilaabay 4 saacadood heegan bay ku jiraan, kontroladii baa adag. Waxa weeyaan waa xilli ay xasaasi u haydu ku jirnaayo, hadii jeer istaanbiin ku jiraan. Waxyaabihii amni darada keenayay ilahay ay ka soo baxayeen, sida maaragtay dadku meelihii seeriha isku qaban jireen oo kale, waxa weeyaan dacad gacanta saarno wax badan ma wano ka baabinay meeshu gobolku sad ogtahayba waa xoolo dhaqato. Maadaama xoolo dhaqato yahayna dadku waxaaba iska hortiray imin jira waxaa ka mid ah ee amnidarradu ku dhici jirtay. Marku ninkii halkii xooluhu daaqayeen seero ka samaystu oodo kana xoolihii wato waa laiska horbanaya, dadana halkaa dadkina hubkiiba haystaamada waa mar wala isku ridayaa. Marka si aanay taasi uga iman seerihii baanu taa ka baabinay, wax badanna qabanay oon baabinay ee gacantana ku haynay. Booliiskii oo kale shaqadiisii saas u heegan ugu jiraan. Waxaa kaloo taa raaca dadku dee waxyaaba horaa qaar soo kala gaaray oo waxyaaba fara badan, imanka ilaa 6 ama 7 reer oo dee shaqis ku ahaa ayaan magu kala qaaday. Saakada lifteeda qaar baa diyaar ahood gaargan ku sugaya, waanu kala qaadanaa culays baanu taa saaray. Dadku haddii ay wax kala tabanayaan ama wax isaga xidhiin ama ay wax ku kala maqan yihiin, amni darradii way waxyaabaha sababi karaan. Waxaa kaloo oo jira wax sida maaragtay imanka gobolka gudihiisa isku xidh degdeg ahoo hadday wax dhacaan isla markaaba uu qofku telefoonkii booliiska heli karo, kaayi uu heli karo, markaaba loo kulman karo. Heeganka ay ka mid tahay gobolka ay ku jiray iyo wada shaqeynta marka waxa weyaan waxyaabaha ayaan noo suurtagalay ilaa imanka. Maamul ahaana dhinaca shaqada dowladda runtii wasaarad kasta shaqadeeda marka ay sare u qaaday, khamiis walbana aan noqonay dad isku yimaado oo tashado oo shir kala, waxay noqotay in magaraas ay halkaa lafteeda la isku xidhmo, dardarooyinkii la awdo, shaqadii la dirdir geliyo, qaanaha iyo dee waxyaaba badan oo kale way iska jiraan. stadiumka iyo waxyaabihii uu madaxweynuhu ballan qaaday waxyaabihii waaweyn waxaa ka mid ah stadiumkaas ka mid ah riigii baa ka mid ah aynabii masuuliyiinta baa ka mid ah riigii baa ka mid ah. Markaan halkan imid waa laga sheego waxay soo gudbiyey laamaha dowladda ay soo gudbiyey uu yidhi waxyaabihii ballan qaaday weyii runtii riigii waa la keeno, dee waxaa nagu guuleysan biyo macaan in meesha laga helo, waa la bedeliyo meelo kalaa loo bedelo weli sabab lagama qancina sidii caynabi biyo ay u heli lahayd ayaa fulugeed ugu jiraa mida lafteeda gacanta lagu hayaa ayo sahankii baa ku socda. Runtiina biyuhu waa meelaha ay looga darana inaynan horumar ka sameyno. Ilaa waxaa la tiligarayaa muxuu ahaa hay-ada laynoo soo diray inay mishiinna soo duldhigaan ceelka oo biyaha la macaaneeyo haddii xal kale la waayo. Dhinacan habar heshay oo sahanka ku maqan yahay iyo meeshii hore oo aan weli laga quusan biyihii gacanta lagu hayaa stadiumka sanadkan un maaha muxuu ahaa in dhammaan gobollada dalka oo dhan loo wada dhiso muxuu ahaa goobihii kubadda lagu ciyaaray. Inagu ballanqaadkii waan haysanaa laakiin sanadkan kuma jirno kuwa loo dhisayo. Marka insha allahu qorshahan sanadeedkan aanu anagu wadno ayaanu ku darnay si sanadka dambe loo dhiso haddii lahayna. Jaamacadda
waxa weeyaan xukuumad weli wax soo tahay oo shan bilood in uu ahay intaa halkan joogay unbay nabadda tahay waxa weeyaan ayaanba waxba qasoomaya waxa weeyaan iyada lafteeda de jaamacadii inkuu inoo soo guuriyana markii hore burur bay deganayeen in halkan waa ku waqtaya marka halkan maadaama jaamacadii inoo soo guureen oo ardadiisa ka dariga ka baxday imika ay halkan ka geliso isi meeshana wargelina haddii uu kula galo xaggayo waxaa jira laba kaamo kamid a gobolka saraar laba kaamo ka dhisa waxaa ku nool dad aad u danyara marka dadka danyarkaa maxaatay siyaabo wax badan ay u baahan yihin ba jiro duruuf badan ba hayso markaa dadkaa gobol ahaaneed iyo ka barasaab ahaaneed maxaa idinka qorshaysa nabadde maxaa mar kasta aad jeceshiiyo inaad taabulo gaarsiisaan horta guud ahaanba gobolkeen wuxuu ku jiraa goobaha ay abaaruhu saameeyeen ee sida xoolo saameeyeen dadkii xoolo dhaqatada ahaana waa kuwa soo guuriyey kaam kasoo degay meelahan degan horta maamul ahaan guddiyadoodii iyo waxoodii waanu habeynay iyo liisaskoodii si fiican baan horta taa ugu guuleysanay oo aanu u dhexgalay oonu u habeynay oo waxa weeyaan marka hore saddexdaad sanaan badan baa jirtay taayadoon ku habeynay imanka hay-ado fara badan oo wax jira xukuumadda inoo soo dirtay oo ay yidhaaheen gobollada bariga ka soo shaqeeya caawimooda iyo baahidooda hay-adda keen baa kamid ah waxaa kamid ah WFP baa hay-addii cuntada kamid ah saaka inaad martay in kale mooyaane hay-addii WFP waa ta la iskareynaysa oo waxay weyn dadkii bay sawirayaan waxay doonayaan gobolkao dhan inay wey liskareeyeen waanu liiska waanu siinay imanka sawir bay ka wada qaadayaan sidii ay cunto ugu bilaabi lahaayeen bisha toddobaad bay helayen keer oo iyaduna waxa la ydhaa tan dowlada fi cuntadeeda marka laga tago fursa guureysa waxa la ydhaa waa jira cunto kale oo ay bixiyaan hay-aduhu seef baa kamid oo iyaduna gobolka wax ka bixisa waxaa kaloo jira hay-adda keer oo iyaduna gacanta ku hayso imanka qaarna siisay qaarna u harsanyihin marka waanu qeybqeybinay oo dadkii maadaama ay badan yihiin gobolkiina ballaaran yahay hay-ad walba waxaanu u samaynay inay muxuu ahaayeen inay qeyb matalan 20 tuulad kale mid qaadanaysaa midna 20 ma qaadanaysaa midna 20 saddexdaa 20 marka kala qaataan wax soo hadhaa u iska yaraanaya marka hay-ad walba meel gaaraanu u dirnay inkastoo hay-adu nagu dhagaadan yihiin oo ay doonayaan inay xagga maayeen had iyo jeer taa waanu iskaga horimaadnaa oo way nagu dhagaadayin hay-adaha qaarkood laakiin waanu u qorsheynay shaqadaasna si fiican bay imanka u socotaa dadkana sidii hore dee imankaba oo way helaan cunto axmedow taadi aad doo maadsan tahay horta dhallinyaradu lafdhabartii dalka oo waxaa jira dee adugu dhallinyaro la-aan dee dalku waxba ma socday marka dhallinyarada gobolka qeybta sportiga qeybta dhaqanka oo kale qeybahaasoo dhan ambadee dhallinyarada gobolka oo dhan maxaa kaaga qorshaysa ahaan barasaab ahaanee maadaamaad imika xilka ku cusubtaada siinahayso doonto inshaallah markii ugu horreysay aan gobolka imid waxaanu kulanay bulshada gaargaar baanu kulanay caabulada gaar baanu la kulmay dhallinyarada gaar baanu la kulmay ururada bulshada gaar baanu la kulmay waxa weeyaan mid walba waxa weeyaan qorshihiisa inaad la horumariso qorshaysay u haysto aad la horumarisaa meesha taala marka dhallinyar ahaan waxa weeyaan waa ururada dhallinyarada ka jira saraar waa kuwan isugu dhudhunahay la shaqeyno muxuu ahay wax kasta oo barasaab ahaan aniga igu xirma aan diyaar u ahay inaan la qabto marka wada shaqeyn joogtaan dhallinyar kulle waxaa jira gobol kasta waxaa ka jira ururo sida wacyigelinta dhallinyarada oo kale marka gobolka saraar ma ka jiraan wax ururaayo maxaliya oo ka bara saabahaaneed aad la shaqeyso wacyigelinta dhallinyarada sida afgeenka jaarinta oo kale waxa maskax ahaaneed iyo si wax kaabdee dhaqan kaabid sidoo kale qofka markaad maskaxda ma yaro kobciso wax dhaqaale ahaaneedna sidoo kale ma kaa yargalo barasaabahaaneed wax dhaqaalo ilaa hadda aanu fidiyo ma jirto laakiin markii aanu talay soonnimid balanqaad baanu sameeyey waana siinaya dhallinyarada oo ururka hangool la yidhaha oo kale jira oo ah ururka librariga naarkan kulehee akhriska iyo qoraalka
أنا فري أنا حركة كشري هكا ها أنت جوي بان فري أنا حركة كشري هكا سالم بلغات كوس مهي نحن ترى وأور ككوبرنا نهيرا ككوبر كا وأنا أكتيف شغل من ويس عطا تاجر ده عندي هو يجهريا هو هاي وأنا أفرد حلو قلها ككوبر كشري يا وحتر كلام روتي مثلا لو كلام المكان النادي أخرس كي يقراك ها هنقوم هذا هنقوم هنقوم وكذا كل شيء and حويا and كنتي وار وده خرمك كبر وار حسوك لي وعيون واحد وحين كبر كوبا هي هي وربك يسكو عدنا أنا ما دام الشعر هاي نقبل خرمك لي أكو خصبة ها أحمد حاشي محمد.